Haweenka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa dhigay bannaanbax ay dalbanayaan in cadaalad la horkeeno. Ninkii dilka iyo kufsi u geystay gabadha ardayda ahayd ee lagu magacaabi jiray Ugbaad Cali, haweenka ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu si degdeg ah ugu soo jawaabo dhibaatada ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Ana Muuse Biixi Cabdi, qorayaasha qaranka, culimada diinta, baasha, waxaanu ku codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad hesho aanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho aanu dalbanaynaa. Horena umu dhicin Soomaaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto. Maxay eday arrinkaas? Markaa dawladdu waxa ka qabato hooyo waliba ilmaheedii baa u baqanaysa meydkiiba na dul yaalla. Annagana waa naga taraya, haddaan nalaga qabo Soomaaliland wax ka qabo oo ina Biixiyo wax ka qabo. Aday ku taallaa dawladda la hadlayna oo anagu qabiilka hadlimayno. Dawladdan la hadlayna, dawladdu ha qabato. Lama joojinayo inta meydkaas yaalla iyo inta ninka lugta loogu furay. Hooyo imaana, hooyo waliba inanteedii baa u baqanaysa. Annagii baa baqanayna, annagii, annagii, annagoo cimrigaa taagan baanu baqanayna. wax nalooga qabta baan doonaynaa. In hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaan baan doonaynaa madaxweynaha. Inanta Ugbaad Cali Cabdillaahi ee falka foosha xulle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xul, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto. Waayaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka codsanaynaa dadka Islaamka iyo dowladda Soomaaliland iyo maxayta wixii diirnahaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo, nin aanan hooyo dhalin ma jiro, nin aan waayo la dhalin ma jiro, nin aanan nan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxayta culimaadiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ilaahu xaqaqa, ilaahu xaqaqa, ilaahu xaqaqa, ilaahu xaqaqa. Waxaanu ka hadlaynaa inantaa yare Ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil kaliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaanu ka hadlaynaa. U hadmaymayna qabiil, ilaahay dartii baanu hadlaynaa, ilaahay dartii baanu hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taala inaloo mariyaanu doonayna. Ugbaad Cali Cabdillaahi Xaaji Cilmi, dilkaa loo geystay ee faxaawishka ee foosha xulle aan dalka Soomaaliland hare uga dhicin, aanaan hare u arag dhagaa iyagu maqal, aanaan arag waxa weeye. Waxaan unahay haddaa nahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan badi iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliya wixii Islaam jooga ee haweenaba. Diir naxla leh Ugbaad Cali Cabdillaahi Xaaji Cilmi, cadaalada inay hesho, in lagu alaal mariyo ninkaa qisaas dilac dayana ma rabno. Siday tahay in loogu mariyo baan doonaa, lagu aasaalkii lagu aasaayadana. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasi Haykal, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho.